حسين محمد علي الله وحان هاي مسؤولين تو حان كمدة دداب وحان روينا أشيعه برتني كفارة معلن لطريق ديسة هدي أن يكره ورمه وطريق أدوده أو أدو قيمه بعد بعليه نبى بعليه أبا محكات تلنجر وعصام صعده يوكات تلنجر ويه فارح معلن فارح معلن جنسيا هذا ما أنت بلاوته سياسي يكود بسيط بلاو سياسي يكود أصله بتنجر يا برلمان كلجي مركي برلمان كلجي كلي جيبا معارض وحكسو قلي نود استنادن كلي جيبا كسو قلي وحيا أموي أو أتجرن يسين أني كهلا وكر كجينا يو كلي جي نود استن كسو قلي مركو صار قلي مركو صار قلي ويليار بوها دل يرى الله بتنجر ودولا أموي أولاد دجالة وحيات حقوق دا دل يرى ده يددوينا بولشة كي يكون نادن منك أسرع مملين سلمان دسوا تدور تنجر إنه وحل الدلدي مو ما هني شيء الله ما هني نجا أنا كوه هل أصل دورني إن وح أن أدورني أن مر البوس دورني إنه وحواي إن من ولي أن كي يقدر في الدليل لي هل روح ولي وكي يقدر في الدليل لي نين قدر قالنا ما بها نين دروا أكثر من نين قدر قال ما ها وح الله وح أو دلني يرى أما متعلم آخر ستي أن قبيل لهين يا أنك كوئب جنادان رداب وروان بآخر سكب هنا يسأل دلني يرى ودي أيه نين هو قبيل بمبكر أبي يلجير نين كأسيع إنه أنتم ميل استعجو وده أنا دلني يرى شم كنا لقيت دلو تا أيه ده مد علم ما لدي أكرت وحال مركل روائنا المركل أوشيو أن دم بال أو غير ماشين رجع إسليف فدي سومالي كي مال قبيل رواه قبيل رواه فارح معلن هذا الكوش هذا الآن إيه كرك كسارة يا فرت فارح اللي كم معلن كم موسى فوري بيت بوكدش ما جرن وحلا قارة حد ما يزين يروح كده جوي نسين أنا كان وحلا قلنا هني كقربه ما كان في رنا ما جيزة هي ماشوا جوا هي كبانديزة كل وان هلا لكن مركان أتلا وقال لها ما ولدوا يا ولي يا ولي الجارد مركان أتلا وقال له هدي ماشي وقال لي أساقرا وحبي وميلا كنت دكان يدور نوكال لي كسبايان وكال لي تتوبيان وكال لي ولي يبا فرح زمال اللي جيوم أنا كاو بحين أيك أكو ميل جارين ومركان دي بقوان وحو الباء دي بكيس أيك أو قمجري أوكي مقاو لاني دي بكيس سومالي دي بكيس أتاقنا نيكان سمات جارين waligiina nin uu dilina laba arkin farax wax dilina hadda kuma taago samad garan golobna kenya kama qabo waxaan u sheegaynaa musyoka kolonzo musyoka aska gabsa arinta ayada uu leeyahay farax baan aniga iyo kuwan neekal day wax baan tahay meel fariistay arinta ka gabsado haddana ay bulshada dhadhaab anaka si muwaafaqe u halayn waxaan leenahay arinta ayada anaka hadda reer dhadhaabnahay waan diida meesha waxaan la jawaa community galabaad ee dadab ku nool waa mukamba koo waa somali laa waa mukamba sadex waa meeru nin waxa u dhimaa malo gabadha inta ka leeyso meeru baa hay'adda ka shaqeysa sadex kamel hay'adda meshii joogan waa gaala dhow Kenya ka imaatay meshii asaga laga soo doortay waa nin uu wax u dhimaa malo marka inuu dadka wax u dhimaa anaga ma maleeyneyno dawladda Kenya waxaan u sheegaynaa anaka MBA la banana ka loo gamaro MBA la banana ka loo gamaro MBA la banana ka loo gamaro Good afternoon everybody my fellow Kenyans As I stand here on behalf of my fellow Dadaab community I'm grateful to Mr. Farah Mahalib Honorable for good work He is a good person, he has a good heart to work with everybody. People from very different communities. Here as I stand here, I work as a teacher from Meru County. And I'm proud to be in Garissa County and to be called and a Farah Mahalim. I'm so grateful. I'm working to Shirikiane and I thank you for good support and good security. We are so current. Since I came, I've enjoyed this environment because of his support.
So we stand here as an Gen Z group and we support him. Yes. Yes. Let Gen Z not disturb him. Let Nambonde stand and speak against him. He is a good man, a man of people. Thank you. Waxaan ognahay Farax Macalin nin loo baahan yahay inuu yahay nin dhibaato ninkay ku dhacdabo uu ku soo cararo inuu yahay Farax Macalin dilaa ma aho. Farax Macalin dilaa ma aho. Kuwa barabogaanada sameeyeen Farax Macalin annaka meesha laga soo doortana dadkii soo doortana waa idan maqlayna waxaa ku hadasheen waana lidan og yahay waxaad sheegayseen iyo idinkaba waa lidan ogyahay. Waana fiirinayna mar dambe inaad ku noqotaan yaa arinta yaa la sugaya. Waxaan kaloo idin sheegi apology inaad bixisaan ma ogine lidan ma cafinay. Aniga ciyaal miihi dhalinyaro miihi aniga aniga dhalinyaro miihi oday baan nahay ninka nabadgelyadan shaqo kuleh ee duq dhadaa baan nahay dadki Farax Macalin soo doortana ma way baa aan Farax Macalin ka ahayn baa jirta so asagoo kuma eko meeju doono ha mariyo waraxmatullahi wabarakatuh dhammaan waxaan salaamayaa inta shirkan kasoo qabgashay ree dhadaab ree gaaris ree nudistan soomaaliya dhan baan salaamayaa dal iyo dowladbu aniga waxaan hadalkayda ugu talagalay soomaali baan ku hadlay soomaali baan ku hadli waxaan ugu talagalay dadka reer soomaaliga inay maqlaan Farax ma u baahno taariikhdiisa inaan ka horumaani. Farax taariikhdiisa waa mid la aqaano gaali muslim bay aqaanaan. Farax Macalin horta ma cabsanaayo annagana uma hadlayno inaan cabsanayno Farax cabsanay. Soomaali waxa ula hadlaya barbagandada awoodiin inay indhigiid waxyeelleen doontaa idin sheegi rabaan. Waxaa waayo waxaan garan Farax Macalin oo Kenya reer Soomaalida Kenya joogtay soo doortay ku eedeyso maxaad Soomaaliya uga keenta dhalinyaro ugu dirta akhris jaamacada macallin very good very good especially Somaliland dadka maanta wax yeleenay Farax isku dayayaan inay asagii keyanka iska hor keenaan waa reer Somaliland Somaliland walu ayadoo mar anaga ku haysano maxaa dhalinta Somaliland jaamacada ugu dirtan waan garan very good horta Soomaalinimo Farax Ilaahay baa Soomaali ka dhigo jinsiyadiisa waa Soomaali Kenyan waayo sharci Kenya ku dhashay oo nin oo Kenya uga cabsan oo u soo marayna malo waxaa idin sheegay reer Soomaaliyeey hadduu yahay Farax Macalin hadduu yahay Aadan Barre hadduu yahay Nuurdiin beriyaan horta ogaadeen baan arkaa inay xoogaa wax qabiil nalagu dardaaraya xoogaa Kenyana nin Soomaali wax ka noqon karo ama dan ka dhamaysan karo malo ayadoon ogaadeen aad soo marin oo ragga aan sheegay aad soo marin marka waxaa idin sheegi rabaa dhalinyaradan YouTube-yada joogaan ama media Soomaaliya ku hadlaan intay madaxda u tagaan haddana hadallada garbaatiga ah ee kii Itoobiya uu kaga hadlay kii Soomaaliya uu kaga hadlay iyo kii Kenya uu kaga hadlay isku gogoynayiin isku dayayiin inay Kenya iyo annaga iska ka horkeenaan iskama ka horkeenaysiin Kenya waa waddan sharci ka jira waa waddan maxkamad ay ka jiraan waa waddan dastuur uu ka shaqeynayaa Farax Macalin waxaa looga yeeray institution-ka ku shaqa lahaa markii lagu soo dacweeyay oo wax laga sheegay yaa looga yeeray maanta ugu jooga wuuna kasoo garbixi laakiin iniga waxa idin sheegayaa anagu waa soo dhaweyne dadaa baa degantiin intaas oo 32 sano waa idin haynaa sharci baa qaateen anaga baa durmarteen waxaad ilaa iyo waxa ku taajirteen Kenya Farax Macalin dhaar markuu hadlay wuxuu u hadlay Soomaali wuxuu yiri waxa dib uu kasoo gaari doono mudhaaraadkan waxa u badnaad noqotaa Soomaali maanta Farax waa yeelanay Kenyan ma waa Soomaali isku dayaan wax geysan karaan uma geysan kartiin inigu baa wax isku dhiji isku dhibaysiin oo ragii wax idin taray laadaba socodiin dhalinyarada waa idin naqaana iniga u baahan anaga dhalinyarada waa idin naqaana idin mana afilayna maanta ka dambe hadda isku dayin atrasay sano xasan oo dhalinyarada assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh aniga Bashaar Cabdillaah lay dhaa dhalinyarada jinsi baan kamid ahay aniga baaq baan dirayaa dhowr fariin baan furayaa mar dowladda Kenya baan la hadlayaa afartan iyo afar qabiil baa yaa Kenya joogta oo fadhida oo Kenyan ah afartan iyo afarta qabiil ee Kenya joogto nin kastaa nin buu yaa u joogaa ninki anaka noo joog hadaan ahay Soomaali Farax Macalin waa very good ninkaas in banaax nolol mar dowladda Kenya baan u sheegayna Cabdil Xushmeen waayo oo nalaga tataabto anaga tataabashay aad baan u dheereyna very good very good mid labaad maxaa waa dhalinyarada jinsiga aan u sheegayaa
وقتي لنرى ما تعمل بقولك تدابات إيشان لنرى أبوين بلشوس كينيا هدي أرمنا إني وح لبدو غايلي إضال وحكم بدل كرنا معنك بدل كرنا الشرع والدستور والو بدل كرنا قد كنا وحكو طور كرنا إذن بط ننكن محوينا روتو عدى لدو تاريهي لبصنا عدوماً سدح سنة عدوماً لبصنا عدوماً 2027 هدي واحد مبدل لنا أنكو قانع وينه يعني بدل لنا ما يطلع قيل وما بدل كره دولة يا قلاسة ما فهمت محل إني شيء هذا الكود مكوس قوي دقة فارة ما علينا نك تابتة وانين تابتي لوح ليش يستابت صح وانا كان عمران حسننا أنا ركتي أنا ليه هاي كينيا خوتم بسلام هاي وحال ليه هاي سد عرين مرة بينا كالو سدح لا عرين آن ربنا كهلو وعكم ده مدحوينا هرت وان سلامة مشيمو فرحنا وان سلامة وحالي هاي ما انت دت كيس بامشن تاجن دت كيس وطن بامشن جوعان فرح هذا برا آن تكلا آن ربنا كهلو جيزي جيزي أنا لو مشن غاريسا كاونتي وحالي ناي جيزي فربنا أو أنكو تاجر سناي مدحوينا يا امبي جنو انا صغر قبل